saaxiib ma doonaysaa misana ma rabtaa in aad saaxiib nagula noqoto? Bartaan ku leenahay telegramka si aad nala soo wadaagtid wixii laga caawinayo, misana aad caawinaad hadii aad u baahan tahay. Haddii aad u baahan tahay shaxafiri ah, si fudud ayaan kuu tusayaa si aad ugu soo biiri kartid telegramka. Bartaan ku leenahay marka hore telegramkaada soo kacso. Markaa telegramkaada soo kacsatid, meeshaas qaybta qoro aan hadda filaarta idinkugu aadinayo ee calaamada saajka ah ayaad ku dhufanaysaa. Markii aad saas ugu dhufatid, waxaa raadin doontaa khaaraami, ayaad ku qori doontaa qaybta saajka ah khaaraami, oo shaqal dheer ah labadaba khaaraami. Shower games ayaa qori doontaa khaaraami automatically. Markii hadda saan aad u qortid shower games, waa kana marka khaaraami shower games automatically markaasaa kuu soo saaray. Kan waay kan ugu sareeyo, kan ugu sareeyo waaye calaamada filaarta idinkugu aadinayo khaaraami shower games. Waxaa ku xiran 2,185 qofood. Marka si aad micnaha uu join u dhahdid, waa ku dhufanaysaa. Markii aad ku dhufatid automatically markaa waxaa kuu soo baxayo calaamada filaarta aan kugu aadinay. Meeshaas joinka ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Meeshaas join ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Markii saas aad aadid, join aad aadid, automatically marka hadda waa ku jirtaa. Waxaanaba tahay saaxiib, wixii xog ah oo halkan aan kusoo baahino waad nala u faa'iideysan doontaa. Haddii aan khasaarno, waad nala khasaari doontaa. Marka shaxafiri ah ayaan kugu baahinaa, iyo waxyaabo kaleeto games hataa waan kusoo baahinaa. Waa mahadsantihin insha allah. Sidaas aynoo ballanna, halkaasna waa nagala socon kartaan. Marka si aad marka istaybyadan kuusoo sheegilay raac, sidaas ayaad saaxiib nagula noqon kartaa. Bartaan ku leenahay telegramka insha allah. WhatsApp numberkeennana waxaa keeni doontaan telegramkeenna insha allah. Guuleysta ilaah mar guuli gobolmaad rajaynaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteydan jeclaa wadan salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bishaar Ibraahim oo ku magaca dheeraa Mahtim Weyne. Halkaad igala socotaan waa Khaaraami Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaa kugu horeysaataan, soo booqato subscribe noo saar si aad noola socotaan gambaraan ku furo. Haddii muuqaalkeennaad ka heshay laagi noo saar si asxaab badan u gaaran sheer u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabteydan jeclaa. Maanta waa maalin sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 9 bisha 4/2022. Soo dhawaada maanta halkan waxaan rabaa inaan kusoo baahiyo shaxdeenii maalinlaha ahayd. Aan maalin walba halkan kusoo baahina jirnay, adinkana aad noo inoogu barateen. Bartaan ku leenahay YouTube-ka, fadlan marka hore haddaad nagu cusub tahay subscribe noo saar si aad noola socotana gambaraan ku furo. Haddii muuqaalka inaad ka heshay laagi noo saar si aad saxaab badan u gaaran sheer u dheh. Dhammaantiin waa maasantiin asxaabteyda. Maanta marka halkan waxaan ku wadaa Odis gara ilaa 24. Kusoo dhawow Khaaraami online exchange, waxaanu ku haynaa ku shubidda lacagaha EVC Plus ee One Expert EVC Plus to Perfect Money. Dirso oo hadda hel adeeg hufan iyo ammaano. Sidoo kale waxaanu kaa caawinaynaa inaad hesho shax free ah iyo games faa'iido kuu leh, kuwaas oo kuu suurtagelin kara inaad guulaysato. Ku xirnow Khaaraami online exchange, wixii faahfaahina goor walba kala soo xiriir 2 2 2 3 7 1 kamid noqo macaamiisha nagu xiran. Adinkan inaan fili doono marka almar aan idin dulmaro. Manchester United oo badin ibreja ah, Chelsea oo badin ibreja ah, Tottenham oo badin ibreja ah, Atletico Madrid oo badin ibreja ah, Real Madrid oo badin toos ah, Inter Milano oo badin toos ah, Juventus oo badin toos ah, Bayern Munich oo badin toos ah, Stade Reims iyo Stade Reims oo laba gool inay iska dhaliyaan garoonka, PSG oo badin toos ah, Benfica oo badin toos ah, Sporting CB oo badin toos ah, Arsenal oo badin ibreja ah, PSG mar kaleeto 5 gool inay garoonkaas ka helaan. Marka waa kooxo gaara 14 kooxood ilaa 24 odis. Adinkana aad u jeedaan inaad ka faa'iideysataan aan idigula wadaagayo halkan. Sidoo kaleeto halkan waxaan rabaa marka shaxdan markii laga dhamaado shax kaleeto oo ah inaan kusoo baahiyo, ayadana
3 odis oo arki doontaan marka warka hore intan aan ka faa'iideysan insha Allah guri gobnimada idin rajaynaya codkeeda ayaan idin siinaya oo waxa way codkeeda R8 2QD marka insha Allah guri gobnimada idin rajaynaya ka faa'iideystaan leeyahay aniga adinkoo arkaysaan waxaan saaranaya $10 insha Allah guulan rajaynaya hawaye hadii aan wax bixinin waxba ma helayo marka insha Allah guuli gobnimada idin rajaynaya dhamaantiin saatiida taasa guuli gobnimada insha Allah marka shaxda kale taayadana 3 odiska cid Allah hadii la dhiganayso idan waatana in Chelsea iyo inay halkaan bi badiso kaambiga hore noqdo kamse kaambiga dambe noqdo mid diura waa noqdo Juventus ayaa sidoo kale tan halkaan bi badiso kaambiga hore noqdo mise kaambiga dambe noqdo sidoo kale Man United inay halkaan bi badiso kaambiga dambe noqdo mise kaambiga hore noqdo marka insha Allah gool iyo gobnimada idin rajaynaya in shaxdan inaad digataan ayaan niigu wadaagaya shaxda koodkeeda idin siinaya ayadana ka faa'iideystaan ilaa asxaabtiida maantana waa maalin sabti ah marka insha Allah gool iyo gobnimada idin rajaynaya waxa way F4EQD marka aniga hadda shaxdan aydan la tan doora saarnaa lixdan iyo kow door insha Allah guula rajaynaya wax walba oo kasoo baxa waa rajayn doonaa fadlan hadaan marka ugu horeysay tan soo booqato subscribe na saar si aan nolosha aad tan gambar ku furo di muuqaalka inaad ka heshay like na saar si aad saaxiibadnu gaaran share u dhah dhamaantii ma sintee saaxiibtiida insha Allah guuli gobnimada rajaynaya guuleysaa ilaa mar walba.